Soomaaliya waxay isticmaashay laba qodob oo ay heshiiska Chicago Convention ah labaas qodob ay kala yihiin qodob 87 iyo qodob 88 waliba kan 88 ay aad u isticmaalay qodob dhamaantiin soo dhawaada sida aad u jeediin diyaaradan waxaa laga celiyay ayadoo ku sii socoto hargeysa Somaliland shalan diyaarad kale laga celiyay midaan aad u jeediin waxay kasoo baxday Sharjah Emirates cargo ay waday waxayna hargeysa u socotay waa la celiyay sida hooska arkaysiinna hadda waxay diyaaradaas ku sugan tahay Port Sudan ay ku sugan tahay marka video ku saabsan ma ahan siyaasad iyo badda iyo Soomaaliya iyo waxa sababta aan siyaasi ma ihi kale oo marka waxaan rabaa sharciyada inaan inagala hadlo iyo diyaarad markii hawada sare laga celinayo sida looga celiyo iyo waxa ka celin karo markuu sanadka ahaa 1944 wadamo badan 52 wadan baa waxay isugu tageen magaalada Chicago oo USA waxayna galeen heshiis la dhaho heshiiska duulista rayidka ee caalamiga ah ama loo yaqaano Chicago Convention ama heshiiskii Chicago loo yaqaano bay galeen markaas 52 wadan ay ahaayeen laakiin hadda wadan kasto adduunka jooga way ku jiraan Soomaaliyana way ku jirtaa heshiiska marka Soomaaliya waxay isticmaashay laba qodob oo ay heshiiskii Chicago Convention ah labaas qodob ay kala yihiin qodob 87 iyo qodob 88 waliba kan 88 ay aad u isticmaalay qodobka 88 wuxuu dhigayaa haddii aad waddanka fasax ka qaadan oo aad iska soo gashid assembly-ga ama hay'adda dowlitaanka oo ay COA aan ka hadlay in laga saaray ama suspension laga gelinayo hay'adda haddii suspension laga geliyo sababtoo ah qodobadoodii aad raacinin haddii suspension laga geliyo oo hay'adda laga saaro diyaaradahaaga kaleetana laysinka ay loose garayn karaan oo waa lagu diidi karaa wadamada kale inaad u duushid laysin markaas diyaaradahaaga ma haystaan marka sababtaas aad ku qasbayso markii diyaaradda lala hadlo ilaa waxaa la hadlaa air traffic controller kasoo qaado kale Muqdisho kale ama meel kale fadhiya wuxuu leeyahay diyaaraddan fasax ma haysata laabta haddii ay diido iska soo degto ICOA ku dacweynaysaa Soomaaliya ICOA na UNT hoos imaada kabacdina UNT waxay samayn kartaa ama ICOA waxaan ka wadaa waxay samayn kartaa inay Ethiopia Airline laysinka ay loose garayso diyaaradda dhanba gabi ahaanteeda sababtaas waa marka